wax weyn bay noo tahay booqashadeenna. Waxaan kaloo aad iyo aad kaga mahadcelinaa dhirta qiimaha badan ee asaakana soo gaarsiiseen. Hadda koorba waxaa la yidhi ma taqaanaa, waxaa la yidhi islaan dhegala oo hadasha baa reer baadiye ahayeen xeradooda, waa maamahayaa xeradooda baa waxa usoo dhacay baa la yidhi. Dhurwaa baa inta usoo dhacay neef kala booday, odaygii oo hawsha wadaa shaqadii ku dhex jira buu usoo dhacay fog mar allaalay. Markuu usoo dhacay dhurwaagii waa neefaqiiliye, waa cararay, waa ka daba cararay odaygii neefku kasoo riday. Neefkii markuu ka soo riday oo soo laabtay buu wuxuu damcay shaqadiisi inuu barti ka bilaaba, iyadu waa dhegalaada naga tag bay tiri, maxaa kaaga oray awalbu adigii sii cararay. Ayna boorka boosaaso caawinada laga ceshay haatan cajiib. Bismillah, asalaamu allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheeganaysaanna, waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay. Walaa kaamil iyo baro, aad iyo aad baa u mahadsantihiin kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Sii sheer gareeya barnaamijka asxaabta la wadaaga, allah ayaa mahadle. Marka koowaadan mahadcelinaynaa ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadkana waxaan leenahay nabiyullaahi maxamed ku salliya, ilaahayna aan ka baqno sallallahu calayhi wasalam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waayahay xilli salaaday ku tahay kacistaa gudku. Intaa kadib ciidamo la yidhaahda BSF ayaa waxay ka jiraan Puntland. Waa maxay ciidamadaasi, maxay yihiin, maxay qabtaan, shaqadooda maxay tahay, ma laga harsan waayey, ma dhibaatay ku hayaan, ma dadka iyo dalkay wax ugu yaalaan? Bal waynu ka hadli doonaa. Boqor Burhaan oo ka hadlay waa soo qaadan doonaa, laba wasiir oo ka hadlay waa soo qaadan doonaa. Aad iyo aad insha allah wixii ilaahay naga garansiiyo baynu ka hadli doonaa. Marka koowaad waxaan ku bilaabayaa BSF baan wax yar idinka tusayaa. BSF waa maxay? Boqorka hadalkiisa mudnaa inaan hormariyo, laakiin bal BSF waa ayo. Waan allah subxaana wa tacaala mahad iska leh noo suurtageliya inaan saanka halkaas ugu nimaadno. Marka labaad, saraakiisha iyo madaxda ciidamada BSF aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waan kaga mahad celinaa runtii booqashadiina asaaka nagu soo booqateen xarunta dowladda hoose degmada Gaalkacay Galmudug. Runtii wax weyn bay noo tahay booqashadiina. Waxaan kaloo aad iyo aad kaga mahad celinaa dhirta qiimaha badan ee asaakana soo gaarsiiseen. Waan kala wareegnay, aan ognahay bilicdaas ay ugu baahan tahay magaalada Gaalkacay. Waayahay bimacnaa BSF waa Puntland weeye, waa ciidamo Puntland ah. Ilma Diyaano ciidamada ay haystaan weeye, waxay tageen Galmudug magaalada Gaalkacayo in la dhireeyo bay dhir ay iyagu soo barbaariyeen ayay u geeyeen. Waayahay qof walba wuxuu yahay baan farta ka saari doonaa haddii ilaahay idmo. Saraakiisha iyo ciidamada BSF Puntland Security Force oo in muddo dhireyn ka waday qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Puntland ayaa magaalada Qarlo subaxnimadii Jimcaha waxay ka bilaabeen dhireyn lagu sameynayo hareeraha waddooyinka cusub ee dhowaan laga hirgeliyey magaalada Qarlo, xarumaha dowladda iyo goobaha dadweynaha. Dhireyntan saaka ciidanka xoogga Puntland ka sameeyeen magaalada Qarlo ayaa waxaa horkacay Colonel Bashiir Bicir oo ka mid ah saraakiisha ciidamada BSF-ta. Waxaa sidoo kale hawshan dhireynta ku weheliyey ciidamada Qarlo kan gobolka Karkaar iyo lamaha ammaanka gobolka. Colonel Bicir, aad baan u salaamayaa. Waayahay ciidamada BSF baynu ilaa hadda kusii guda jirnaa. Waana deeq ciidamada BSF oo qayb libaax leh ka qaadanaya gurmadka lagu samata bixinayo dadka ay saamaysay abaarta ka jirta deegaanada Puntland ayaa maanta ugu deeqay taakulo isugu jirta daawo, biyo iyo caano dadka ku nool deegaano ka tirsan gobolka Cayn oo maalmihii u dambeeyey la ildarnaa xanuuno iyo abaaro baaxad leh oo sababay oon iyo cunto la'aan. Agaasimaha gobolka Nugaal ee ciidamada BSF Puntland, Gaashaalla Sare Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa ku wareejiyey deeqdan mas-uuliyiin isugu jirta xildhibaano, wasiiro iyo maamulka gobolka Cayn. Waana deeq laga soo jaray mushaarka ciidamada BSF ee Puntland. Waa maqlaysaan, waa mushahar laga soo jaray ciidamada BSF mushaharkoodii. Waayahay waxaan rabaa inaan waxaan u soo qaatay wax kale maaha. Ciidamadaas noocaas ah
ما أها عيدما دات شخصياتي ليهين وعيدما دي بوتلان ويه وعيدما مروال بلقرب تاغن هيل إيهو داتك شعب كودة لقرب تاغن دقالكو مركو بوسا سكال عيي إسلام مركي دقالكو جوكس دي قرمتكي أي أفيدين ييهن وحي أهايا وحان إن لها لقاقر سنكرين وايهاي معناه وحان تاقو عضينا يا أشيغيا إن أي داتكو فهمان عيدما داني إن ييهين إذا شعبك ديغانك داتك إيه ديغانك وحقويا له مقالة نانو مدوبين هادا ما أها ومقالة هوري كان أي قلم ذوك بأقولو هو أسبوع كهر لبا أسبوع كهر أي قارسينيين وداد مركة دالك إيه ديغانك وحقويا له إن قرحنا صعبك هادا نمعكو قري ما قرينكر ما قرينكر كما قرينكر وهي لكن ما انت بوساسه وحا كدعي دغال ير او كوبن او مدير سعودي دد با كو دينتي انت دمت الله نحرستو انت داوعانا الله هو بوغ دايو لكن دغال كاس و هو كدعي سعديو اي وسيركا هوينكا سعودي سلال اي وسيركا ان ايرادو مصيبوينكا ايو سبورتسكا ايو خديجه محمد ديريه وسيرك الكيس لما هذا يبان أوران كرا أيا يكسمها مدحوينها أهنا قدومي كحيقان كالباد بارلمان قدومي كحيقان كوواد إلى هذا بارلمان ويدو رير بطلان وبطلان ودلتي أيا معاوين سوقات سيدا وراركا أن كوهليو بطلان ويكاقبان ويد تلفون كيكاقبان ويد باليري سيدا دراد إذا مدان بي أسف ويقونا دي إذا ما بطلان معاونا لدتك جارسية ألوية كان إن دتك عاوية أيا واحد عضي إن أي صومرين كدبنا أذو على كل حال بطل هلك هذا قال كده عي دبنا اللوع لي وحالك كان موقتة إن أي صندوق لد بطلان رالي كأهيم باصاصه إن معاونا لجارسية وهي هي بقر برهان الله كراميو أو هلايا بنسي ديني يا بل مقالة عن كده عي وساعدها hadda aan joogno ka dhacay iyo dibti dhacday aan waxaan Ilaahay ka baryayna in Ilaahay fitanta iyo dibta uu naga qaboojiyo habadii dhacdayna Ilaahay uu nabadgelyo ku bedelo aan hadalka ismada dhameeyay beeldaajiyasha dhameeyay aan muhiimadii laga hadli lahaana iyaga ka hadlay aan sidaan la wada socono wadanku wuxuu ku jiraa xaalad adag wuxuu ku jiraa abaar keeska afriko dhan saameysay dad iyo dunyana dib weyn gaarsiisay waxaan ogsoonahay macaawinada dowladda federaalka inay mar hore la keenay magaalada Garoowe say nagu soo wargeliyaan ku warka ku helnayna halkana in qaybti labaad in la keeno waa kartaa wararka sidaan ku helaynaa qaybta saddexaad in gaal kaxayo iyo magaalooyinka kale meel walba in laga dajiyo saaka warkaanu haynay gudoomiyihii ku xigeenkii baarlamaanka Soomaaliya ahna madaxweynaha ku simihi madaxweynaha oo macaawinadaas horeyna u keentay magaalada madaxda Garoowe qaybti labaadna boosaaso maanta u soo waday in laga celiyo hawada oo la yiri ma soo degi karid islaamar ahaanta warka anagoo hayna waxaan loo sheegay in diyaaraddii ay timi airborka dabadeedna markii ay sheegteen duruufo iyo in gaaska diyaaradda uu ku yar yahay ay u baahan yihiin inay degto islaamarkana halka laga celiyay oo la yiri macaawinada ma dhinaysid arrinka waxaan aragnaa inay tahay meel ka dhac waxaan aragnaa inay tahay khald weyn oo cidii hawsha maamushay ay gaf weyn ay gashay waxaan weydiinay hawsha madaxweynaha ku xigeenka Puntland oo ah kusimaha madaxweynaha wuxuu noo sheegay diyaaradda in la celiyo laakiin uu amray inay diyaaradda soo noqoto macaawinadana in la dejinayo warkaas ayaanu haysanay warkaan ayaana ka dameeyay arrinka waanu cambaaraynaynaa waxaan leenahay waa waxaan marnaba suurtageli karin ummaddan
iyo shacabkan ku dhaqan gobolkan bari guud ahaan Puntland iyo Soomaaliya meel kasta oo ay mas'uuliyiinta dawladda federaalku ay macaawino iyo wax targeynayaan waxay ahayd in gacmo furan lagu soo dhaweeyo hawsha marka waxaan aragnaa inay tahay meel ka dhac waxaan aragnaa in magaaladan ay tahay meel aan muxuu ahaay horeyna ay uga jidhay dhib badan ee haatana sidii ay ku sii socoto hawshaas anagu waxaan leenahay marka hore gudoomiyaha ku xigeenka ahna ku simaa madaxweynaha waxaan leenahay waa ka raali gelinayna hadaanu nahay dhaqankii waxaan leenahay arrinkaas raali gelin baanu ka bixinayna waxaan umaleynayaa in dawladda federaalka iyo dawladda maamulka Puntland inay wada xiriir wada shaqeyn iyo deehadayba cusub yihiin inay ma filayn in dhib ay jiddo anagu marka waxaanu garan karno maaha waxaan isleenahay hawshaasi waa arrin khaldan waddankana macaawinada iyo waxa loo keenayo gaal iyo muslim wixii wadaa ummadda dhiban in loo keeno macaawinada oo la soo gaarsiiyo saasaan anagu soo jeedinaynaa arrinka labaad waxa weeye shaqaaqada iyo xabada maanta ka dhacday magaalada waxaan leenahay labada daraf oo ka wada tirsan ciidanka inay xakameeyaan xabada iyo dhibaatada waxaan leenahay wixii dhibay ku gaadhay anagu ma garan karo dhibtintay la eg tahay wixii wax ku noqday ilaahay weynaa hoob uga dhaweeyo waxaan leenahay mas-uuliyiinta labada daraf oo labada ciidan oo isku dhacay inay xakameeyaan amniga iyo nabadgelyadana ay gacanta ku qabtaan ma garan karno ilaa iyo hadda xaaladaas iyo waxaa keenay waxaan leenahay waa in baaris lagu sameeyaa waa in la ogaado xaqiiqada iyo waxa meesha ka jira iyo siday xabadaas u bilaabatay iyo waxa sababay taana intaasaan ka leenahay guud ahaan waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed abaar iyo dhibaato haysata ilaahay dhibtaa ka dulqaado magaaladan iyo gobolkan bari iyo guud ahaan Puntlandba waxaan leenahay dadka muxsiniinta ah oo khayrka jecel inay u gargaaraan oo ay wixii u xeli karaa jeebkooda u furaan dadka dhibaataysan oo muxuu ahaay dhiban walaalahooda inay la qaybsadaan dhibta arrinkana waan soo jeedinaynaa waxaan halkan annaga qoliyo qurbajooga ay na soo gaarsiiyeen macaawino aan badnayn ay ugu talagaleen inay muxuu ahaay dadka in la gaarsiiyo cid kasta oo muxuu ahaay qurbajoog ha noqoto ama ganacsatada iyo waxgaradka waddanka jooga ha noqdeen cid allaaliya ciddii khayrka jecel annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu meel kasta iyo cid kasta iyo meeshii dhibi ka jidhoba inaanu tagno wixii aanu u heli karno iyo wixii ummadda aanu weydiin karnaba inaanu gaarsiino hawsha marka waxaan leeyahay watacaawunuu calaa lbiri wataqwa walaa tacaawunuu calaa lismi walcudwaan ilaahay weynaaha waa inuu ku amray inaynu khayrka iyo wanaagga isku kaalmaysanno inaynu muxuu ahaayey sharka iyo fitantana laga hortago taa marka waxa weeye waxaan la wadaagaa siday ismadu u yiraahdeen beldaajiyaashu u yiraahdeen hawsha raalligelintana raalligelin baan ka bixinaynaa dowladda federaalka guud ahaan gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka ahna ku simaa madaxweynaha waxaan leenahay arrinkaas raalligelin baanu ka bixinaynaa dowladda Puntlandna waa inay raalligelin ka bixisaa waa inay raalligelin ka bixisaa waa inay muxuu ahaay waxa iyo wax dambe la midna inaanay dib dambe u soo noqon aad iyo aad baad u mahadsantihiin ilaahay abaarta inaga saaro shacabka waxaan leenahay waan naloo sheegayaa meelaha qaarkood xabadu ka dhacday inay dad ka qaxeen magaalada oo ay dad ka cararayaan waxaan leenahay shacabku haystajiyeen dhibaatada iyo wixii dhacayna ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaahay inuusan intaa inuu ku ekeeyo ciidamadana waxaan leenahay xakameeya xabada yaan xabadi dhicin waxa sababta iyo waxa keenayna waan ogaanaynaa insha allahu bidnillahi kariim khayr badan baan idin rajaynaynaa ilaahay waxaan ka baryaynaa amni ilaahu amni baanu kaa barinay ummadda soomaaliyeed guud ahaan meel joogtaba ilaahu amnisi gobolkan bari iyo magaaladan boosaaso oo waayadan dambena xabad iyo dhibaato iska noqotayna ilaahay waxaan uga baryaynaa nabadgelyo iyo amni in ilaahay siiyo ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmad caamiyaah oo waasaca in ilaahay na siiyo ilaahu raxmad waasaca aanu kaa barinay allahuma aqisnaa waa aragnaa beldaajayaashii iyo boqorkii iyo ismadii reer bariga ahaa si khaas ah ayaa kulankan isugu yimi si waadaxna uga hadlay soona jeediyey
fikradooda iyo waxa ay ka qabaan hadalkooda gunta iyo gobagabadu hadalku wuxuu ahaa raaligelin inay ka bixiso arrintaa dhacday Puntland maadaama madaxweyne ku-xigeenku uu qiray in iyagu diyaaradda celiyeen ma garanaysaa xataa ay qiilqiil galeen dadka naftoodu intii diyaaradda saarnayd iyo sababtoo ah diyaaraddii haddii la yidhi hawada ku kala wareeg oo noqo shidaal la aysan haysan meeshiina xabad ka bilaabatay masiibo wey dadkaasi inay dhintaan bay halis u galeen intaasaan kusoo gabagabaynaya waxaa idinkaga tegayaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.